meesha doona adduunka geyno inaynu bartan guri labada baqo uga dhisno oo ila waaqan xaqna muuseerinaye oo uu ku noolaado bartan iyo in waxa la wuxuu doonayo siyo uu naga tag waxa uu qabta abdimaali waxa yidhi aan ku dhoofino saddex laba goob joog baan ka aha horta ninkii adduun doonaya maaha waa nin iimaan la weeyey anigoo nin sacad muuse ah oo makaahiila baleeg oo habara walaa ayaa ninkaa garxajis ee aan saaxiibkanee walaalaanaa ee sacad yuunis aanan aqoon aan garxajiska ayna dhegaysanaya ummadda ayna dhegaysana si daaruudku xataana iyo intaqlaanay u lahayn baan u leeyahy waa walaalkay ninkani wuxuu nagu xukumay oon xasuustaa lix boqol oo qoys qurba joogta intuu nala soo hadlay ayuu yidhi nin walowba bil aynu dadkaa damiinano calaa boqol isku qora boqoliyo konton isku qora toban tobankaa qoys nin walooba hal qoys isku qorabay boqoliyo konton ninkaas inta jeeru brogaraamkaana soo dhex dhigay ee dadka qurba joogta ee wanaagsan ee qalbiga fiican le aan qaybsanay ee ilaa hadda caruurihii qaarkood jaamacadaha ka baxeen malayn mayst waxaad ogtihiin inuu jeelka nin ku jiray oo oroma ah oo miskiina toddoba san shan iyo toban sano xidhna oo xabsi daynahaa uu ka soo daayey uu nolosha ku soo celiyey isagoo ooyaya oo weliba isaguna jeelka ku jira wuxuu sameeyey ninkii lugta laga waxaad ogtihiin boqolaal xasanaad buu sameeyey nimanka nuux ismaaciil la yidhahda ee saxaafadda haystaa noloshay u quuri waayeen haddaba waxaad ii sheegayaa takhdiid anigu deel maadeerbaane nimankaan ka sheekeynayo maxmuuse biixi iyo reerkaa reer samataru ka dhashay iyo inankiisa waa la nabayaa markay nimankaasi ninka soo qabanayeen saxaafadday xoog ku haystaan waxay markiiba xidhaan ilig ilig waayo waa ninka m m t v leh ilig ma xidhna imika waa nin nuux ismaaciila lama xidhi karo horta waa reer yaroo kaaryoona qaado weyaan oo yayan laakiin miidiyaha awood ku haystaan oo ay fahmeenay dadka ceebeeyaan ay fadeexadeeyaan waana reerka aniga sacad muusena fadeexadeeyey muusaha waa nimanka sharafta ka qaaday bahdilay ee jahwareeriyey kiis walbana buu saanakada loo saara imika ilig waa la xidhay qolkaygii yaraa baan soo furtay duraad mooye ciddii maqlaysaa maqlaysay waxaan idhi iligna saaxiibbaanna waan wada hadallaa war waa tan ilig la xidhaye talow ninka la garxajisee lajankaah ee akhre loo diraya wariyii waayo talow mocoldoon baa baan iska yidhi wallaahi dadkii dhegaysanaya isoo wada wacay ilaa maanta ilaasha waa laysoo wacay ilaa maanta waxa weeye isaga waxa loo xidhay si loo yidhaahdo eg waa iyagaa qiilkan samaynaya muusena iyagaa bahdilaya allah m m t v ba wuu xidhayo nuux ismaaciile dee garxajis ma sharcigu wuu qabtaa waa sidaa weysha gowrac hebel ha ku daawadee aniga ninkan walaalahanay waa la dulmay haddaba reerkan garxajis la yidhaan kuu sheegaya u ka dhashay waa dad horta goba waanay fara badan yihin waana reerka lixda gobolba dega xataa hargeysa oo sacad muuse reerka ugu soo horreeya anigu reerkan ka dhashay makaayilka sacad muuse yihiin oo kuwaa nuux ismaaciil aan anigu nagu soo xigeenaanu keennay reerkaanu ugu nimi hargeysa ee deganaa jameeca weyn waa ciidagale waa garxajis reerka la yidhaa reer mataanka muqdisho ee abgaal cismaan reer mataankiisu waa garxajis waa ciidagale waana garxajis haddana ogow baabulaabaa ugu afdheer soomaaha meelahan ka qaylqayliya ma nuux ismaaciil buu ka baqayaa ma odhan karo annagaale magaalada bahday kala baxeen faysal cali waraabaa qaylqayliya inan baan heshay nuux ismaaciila waxa uu dadka u wanjalay iyo waxa uu koonfur u nacay iyo waxaan iyagaa ku dhalay ninkaa cidda haysata ee xidhatay waa nuux ismaaciil cidda haysatae wanjalaysa waxaanay diidayiin war waxay doonayn inay etoobiya u dhiibaan waxay doonayn inay ka takhalusaan waxay isleeyihin way gaari waayeen wariyanimo iyo salcad iyo karaamo iyo sharaf bay ku gaari waayeen haddaba garxajis maxaa ka khaldan halkii maanta waana reerka isaaq haddaanu sheekh isxaaq dhalin wuu gobolami lahaa baa la yidhi haddaanu dhalin reerka waa reerka ugu awoodda badan isaaq laakiin maxay sameeyeen way kala qaybiyeen iyaga bar bay wataan oo kabaha u qaada oo iyaga gudahooday isku diraan ciidagelyaha bar yuunis bay isku diraan anugu waxaan kashifayaa cidda walaalo inanka iyagani ka baxso inankani ka baxsan laaye waa reerkaa ka dhigtay boqortooyada boqortooyay ka dhigteen way kala dhexlaanba ee muxuu ahaa ururka saxufiyiinta soolja nuux ismaaciil baa iskale waana ururka ururka ninkii eryanayey inankana waxay xidheen waa been si dadka loo majarahabiyo loo yidhaahdo ilig baa xidhan ilig yaa xidhi kara ilig waa nin reer gadiide yaa u adeero ma taqaanaan madaxweynaha toos lagu gelayaa dhib waxa lagaga soo saaraya meesha lama xidhi karo marka waxa weeye waa cabdimaalig baa yaa culays leh marka cabdimaalig si loo soo xidho balse ha la xidhee maxaa lagu xidhay weye marka dalka abiy cumar ma qaadan karo ilaah baan ku dhaartee tacsi bay fadhiyaan etoobiya
أدون كمال والبعلن كاير بروجا كتاعن مقدشو ودن كين كود تاعن أيام ما أنت عينو كل عارين مو يعني مو سوحي وقول ترجل الدقيقة إني عيدن كود وصو قلان إيمان كنا ما أنت مركو على أبي عمر روحي لأنو كشينا وري لباتن كيدا واني من يا عيدن كيجنا وديار وانا سوقي يا جدة هذا واحد نيشي يا ولا ليان عدون وابن حلال ومسكين وأقنع ولا لا نجوا أقنعه وأنا وموسى بيحي إيش بقول أنا جوا موسى نساعد موسى وعند ذي وحيه كوا أم بيجلس حيا نوح إسماعيل إمانة مؤامرة داس مني إن كا سولت يا هاي ستة موسى هلفتي ساعة جاه نعس كا يغير كان غير سبتر وكذا شنا يا إن كيس نوال وانشلا يا هاي دت كا عدة وحري هاي ومحمد اللي جاب جذها كحنا ويا محمد اللي دك أودي سمعني تلويد قدر بيرسمو داقة داقة صار ويودي بمشى سولت وارقد بيرسق بعيري وارقد نجد نود داي وارقد وحبان وود لين وار سولتها وود على جمريو وعلى قصار يو كان محمد ليك إنن كي رأي لورن كري بدري كوسار إلا بدو يكون يسدي دي عانه كان يشري حر نفتة إغير ميجا هاي درك وحر نوح إسماعيل إغير جديد أيا على قد جاي سولتها ودين نوح حكومة مش هو بغرتايو إنن كنا عدة هاي ستوا سولتها عدة وانتشوا تشولتها عدة براه بشدة صعب لا يوقف في ساعة إرجع حسك إنك توا سولتها مو سماها إنن كي سماها غير سما ترك غير ميجا ما يقدر ريس الأخرية إنه ما قاس ويسك هو ده الرئيمية إنه توس مو كودع يعني كرير سمتر لكن والله هو على الدرمية مركا واحد ليه هدانو سعد مسلمي ويدوبني نوح اسماعيلو إيمان كالله يدك قادي مؤامرة دا ودانا وانوغني وانا لديك صور تيدا والله يقر حاجس نطبان وضي ونوح اسماعيلو حدو يدك قبطو مندق على انتانو شنكن وحالات بالا ينكا دعي بلقي واتي سعد مسلمي وقبي إربدو مقالي سانفكونا ويدن ديري هاي دروري حقي نايساق لوغ صودعي ilaahay waxan ka baryayna ina free nuux ismaaciil kiinu dhawaan la maqlo ninkaasina haduu dar ilaahay ugu idinkaan idin raacayna ogaada waan ka baxtiyeen kala mooyaan meesha ila haadu ee kaara marna ka yarshay sabuurta soomaalida laga ilaalinayo inay arkaan jijiga marka markaad buurta ka dagto haadu meel yar waxa jirtay tuulada u horeysay la tago inta u dhaxaysa halka ila buurta hoosteeda ayay 6000 dad ku dhaw jiifaan oo diyaari marka muuse sababtu hadaba waa maxay sababtan waxaanu galay wuxuu yiri niman dhul baahantan la yiraahdo ayaa halkan i wareeriyay oo kabahayga kulaliyay koow waxa jira qolo kale oo la yiraahdo gudaha gur xajis la yiraahdo laba iyo waxaan doonayaa inaan meeshan inaan laba sida Ismaaciil Cumar geela 20 sano si haysto intaba waa loo saaxay marka ujeedka loo galiya waa meeshan waxaanu u sameynayaa waa waxa walaal inuu meeshan boqortooyo ka dhigto oo uu dagaal ka fuliyo de waydinkii arkay gadabirsi wuxuu sameeyay waydinkii arkay ee ciise wuxuu sameeyay waydinkii arkay iska daacid kale ciise muuse markan ni maraydi ka dib barbarowiri ma xirmayso asagii Cumar Geel way isku dhaceen way isku baabeen ha waayo inantan Cumar Geel qaba way ina Saad Muuse wayan ana ka xiga Muuse Biixi oo Cabdiraxmaan Saada ana ka xiga inanta de way inaad ernima u soo dhaweyn jirtay ina xayid ma leena inantii uu ku xaaray seediga ninkii waa ku xaaray Jabuuti soo dhaweyn jirtay waa ku xaaray shacabkii reer Jabuuti ka qadayn jiray ee waxan ku wari intaas oo waxa jira tareen layaal soo gala Jabuuti oo laba dekadood bay kareysatay Ethiopia oo halka waxay koontiin raqaadayaan ay siisidan iyo soo siisidan adiyarto hadda waa tareenlahan xadiidka dulmara waxa kale oo jira baabuur badan oo tareen layaashan deedhaadheere baawurta waaweyn oo iyaguna ciidda ka badan oo Itoobiya u siiran eeg Ismaaciil ninkan wuxuu doonayaa inuu rsaaqadooda gooyo reer Jabuuti koow wuxuu doonayaa inuu dakada barbar xeer laba wuxuu doonayaa Soomaali oo dhanna inuu aabaheed ku waso oo kala baabiyo waa horta waa nahab waa adaw adaw dhalay qofku laakiin hoosta hoose iyo miidiya reerka haysta waa reerka maanta cudoon wuxuu leeyahay aniguna idaacad